wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha somalilan iyo wafdii uu hogaaminayay oo maalmihii ugu danbeeyay howlo shaqo u joogay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa kulan la yeeshay odayaasha waxgaradka magaalada laascaanood war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha somalilan ayaa lagu sheegay in kulan ka qabsoomay xafiiska guddoomiyaha gobolka sool lagaga wadahadlay laguna falanqeeyey adkaynta amniga ee magaalada lascaanood iyo guud ahaan gobolka sool isla markaasna xukuumadda iyo bulshadu iska kaashadaan horumarinta gobolka sool ugu dambeyn kulankan ayaa lagu sheegay inuu ku soo dhammaaday is-afgarad wax kasta oo waxu geysan <imitation> karaya nabadgelyada guud ee gobolka iyo wadajirka bulshada sidoo kale kulankan waxaa garwadeen ka ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha somalilan maxamed kaahin axmed oo u weheliyo guddoomiyaha gobolka sool taliyaha guud ee ciidanka qaranka maayirka degmada laascaanood xildhibaanno iyo dhammaan taliyayaasha ciidanka ee gobolka sool wafdigan ka socda xukuumadda somalilan oo maalmihii ugu dambeeyey kusugnaa magaalada laascaanood ayaa wada dadaalo xoogan oo ay ku dejinayaan xiisadda kasoo cusboonaatay aadan laas caanood oo ay horey ugu eedeeyeen in ay ku jirto gacan shisheeye xamse xayid wararka laanta afka soomaaliga c ba t v